gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu ciidan injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in ay mudaharaad sameyn doonaan hadii xukuumadda Soomaaliland xurriyadoodii dib ugu soo celin weydo laba musharrax oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee uu ciid kuwaas oo xukuumadda Soomaaliland xabsiga u taxaabtay isla markaasina saaka maxkamadda la horkeenay taleeto wixii laba nin oo musharaxiin ah ayuu xiray daanagu sharciyina sharci lagu xiraana ma jiro ummadu haday sharci ku kale soo weeydo de way isku qasbisaa deebahaashii waxa jirtay si koo lagu bixin jiray oo marka anagu qofka la afgaran waa tii Soomaalida loo tagay wax wardeer hebelo hebelo reer hebelo ninkii idinku weeyay kasoo ninka dalka la hadlo af siyaasi waxa jira ninka ma wada hadlay ilaahay ninka ma wada hadlo marka waxaan moob banaan garan mayno mujaahidiinta uma dirna day Ibraahimo haddaad soo deey weeydaan dana waxaan noo furan markaa inaan mudaharaad sameeyno wada kana mudaharaad uma banaan ma mudaharaadna maanta dalkeena walay noo dhex raaciya bariga hore ka diin jiray xitaa kulmiye moogta laana walay noo dhex raaciya dad aan iyo salaad inagu xiray aan la ojeedeen baga waxaan leeyahay Ibraahim isoo rusada untaga madaxweyne Muuse hay nagu ceebeenay labada inad mid waa British waa Ingiriis ayuu sitaa maanta imaanaya safiirkii iyo ka wakiilka ahaa hay naga xumeeyna siyaasadda 11 caaqil baa saaxay inaga waxa la igu yiri inaan ka raago aabihi Axmed ilaahu Axmed Yuusuf Muuse ku dhaaran jiray waa tan Muuse waayay oo dhacay dadkii cabsanaa u ahaa inuu abaal daraasa dhacday aniga waxaan islaa Muuse kale dambi la aala dayimkeena kale na kale meeri meeri walaal waxaan ku wallahi way ka dardaaran abti aan kale naga rag meeri meeri inta waa shiftaans ka galay wakaa wadankii wuxuu doonaa uu sii deynay wakaa sheereeyta commission director-keedii bedelay waan waxaan ku laheen waan iska aamusnay wanaaga raac oo galaanay waan iska aamusnay haddana hadduu u yimaado guriga ayuu soo galo waxa guriga ayuu soo galay xusku soo galay dawan iska celiyay hadhow tumanaad ay horanina Faisal oo joogay horan waska xariirka wasaaradda telefishanka Star Hargeysa.